aad iyo aad buu fiican tahay in maayarka loo keeno biyaha waxqabadna wuu wadaa si wanaagsan wax uu wadaa marka waxaanu jecelnay in la hoos keeno maayarka waan ku taageersanay waayo cid kaloo biyaha wax ka qabanaysa in badan bay wakaaladda biyuhu biyaha waday ummaddana way gaadhsiin kari weyday biyo suquuqul bay dadka ku dishay dadka qaarna raabay ku dabaaleen dadna raadba kam ka siiyey 20 sannadood ma leey biyaha lasoo wadaayo waa lasoo tallaabinaya alaaqalna ma hayno maareeyahan waxaan leelay marka la yiraahdo wakaaladda biyaha waxaa loo qabtay argagixiso biyaha u baahan tahay ha soo jawaabina waxaa lagaaga baahnay ha odhane dowladda hoose waxaanu ka rajaynaynaa in wakaaladda biyaha la hoos keeno oo guri walba biyo la geliyo dadku biyaha ka qabqabeen dadku aad iyo aad bay u umiyihin inay maamusho way fiican tahay maadaama dowladdu hoose wadooyinka ku shaqo leedahay in biyahan ay noo raacisa noo geliso guryaha biyo biyaha noo geliso biyo la'aanta waxaan u arkaa biyaha in la hoos keeno maayarka magaalada maayar moogi waxaan u arkaa taasaan u arkaa cadaalad maalimadkii shalay ahaa xildhibaan barkha jaamaca Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland waxa uu soo jeediyay wakaaladda biyaha ee Hargeysa la hoos keeno dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa arrintaasi oo doodo kala duwan ka dhalisay baraha bulshada hadaba telefishinka CBS ka waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday shacabka caasimadda sida ay u arkaan aragtida ah in wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa la hoos keeyo dowladda hoose ee caasimadda in dowladda in wakaaladda biyaha la hoos keeno dowladda hoose boqolkiiba boqol baan arkaa wanaag boqolkiiba boqol wanaag baan arkaa waayo tii hore wax alaalay wax qabada oo la taaban kara ma hayno ilaa iyo sannado fara badan laakiin waxaan jeclay axmed mooge cabdikariin axmed mooge iyo dowladda hoose haddii la hoos keeno inay boqolkiiba boqol soo baxayso anu waxaan u arkaa sax baan u arkaa waayo biyaha dee biyaba ma aragno booyad baan xiijisay 80 meel ku marsan foostada biyaha in taangiga biyaha in maka dowladda hoose la hoos keeno sax baan walaal u arkaa anugu waana arrin sax oo la ajiibay dadka qaarna raabay ku dabaaleen dadna raadba kam ka siiyey ma garatay 20 sannadood ma leey biyaha lasoo wadaayo waa lasoo tallaabinaya alaaqalna ma hayno dhuumihii biyaha wadagooda waxay ku qalaleen halkan maxaa la yidhaha meeshan gee dable ayay dhuumihii biyuhu ku qalaleen mana hayno dhulkaasna waa naga burburiyey waa wayno dhulka oo dhanna way wada qodonaan dee weli biyo ma haynaba marka goorma waqtigaas la leeyahay waa la keenay anagu garan mayne dowladda hoose waa in lagu soo wareejiyaa wakaaladda biyaha taas aan ku kalsoonay horta Hargeysa waxaan ugu garaacsaday jeel leeyahay biyaheeda waa la ballaarinayaa oo dhowaan bay xaafadaha Hargeysa dhammaanteed biyuu gaadhayaa ayaan ugu garaacsaday maantaan cirro leeyahayna oo caruurtayda dhowr iyo toban jir yihiinna kuwii markaa biyaha haysiyey xaafadihii xilligaa biyaha lahaa ayaa maanta bilaa biyaha oo booyada shubanaya marka waxaan leeyahay biyo ballaarinta Hargeysa haddii aan maamulkeeda la bedelo wuxuun bay noqonaysaa sheeka xariiro waxaana boqolkiiba boqol ku kalsoon in maayirka caasimadda biyahana lagu wareejiyo waxaanan aaminsanaa haddii na lagu wareejiyo in Hargeysa biyo helayso waxaan arkaa aragti fiican oo fayow oo dadka la dareen ah waxaanan doonaynaa inaan maareeyahana ku naano adiguna shaqadan 30 sano soo socotay iminka biyo ballaarin waxba la gelinayo maalmo dhowayd haddana wixii iminka way istaagay mashruuc dib u istaagay marka waxaan odhan lahaa in maayarka la dareenka ummadda codka ummadda la dareenka waxqabadkiisu muuqdo 6 bilood isagoo joogay ha lagu wareejiyo maareeyahan waxaan leelay marka la yiraahdo wakaaladda biyaha waxaa loo qabtay Hargeysa biyaha u baahan tahay ha soo jawaabina waxaa lagaaga baahnay ha odhane ummaddu biyaha u baahan tahay Hargeysa biyo ballaarin ba u baahan tahay haddaad booska qaban karayn casilo ummaddan u banay kursiga waxaan u arkaa biyaha in la hoos keeno maayarka magaalada maayar moogi waxaan u arkaa taasaan u arkaa cadaalad iyo inuu biyaha gaadhsiin karo sida wadooyinka iyo magaalada u hagaajiyey inuu biyahana u gaadhsiin karo waayo biyihii maanta daantaasa cabtaa la yidhaaha taana booyadaha ka dhaamiyo biyo ma helaan tanna ma tallaabaanba beero dad leeyahay iyo hudheelo iyo meherdada baa lagu shubaa aad iyo aad buu fiican tahay in maayarka la hoos keeno biyaha waxqabadna wuu wadaa si wanaagsan wax uu wadaa marka waxaanu jecelnay in la hoos keeno maayarka waan ku taageersanay su-aashaasi way saxan tahay aragtideydana way ila muuqataa in maayarka la hoos keeno waayo cid kaloo biyaha wax ka qabanaysa in badan bay wakaaladda biyuhu biyaha waday ummaddana way gaadhsiin kari weyday biyo suquuqul bay dadka ku dishay marka dowladda soo la hoos keeno ayaa aad iyo aad u fiican tahay waxaan arkaa si fiican ma arkaa waayo maanta haddaan arkay maayarka waxqabad buu sameeyey waxqabadkiisu sameeyey dadana waxqabad sameeyey ma arkayaan imise sanaa la sugayo biyo lalay intaas ma soo socdaan waxaan leeyahay maayarka haloo dhibo biyaha inay maamusho way fiican tahay maadaama dowladdu hoose wadooyinka ku shaqo leedahay in biyahan ay noo raacisa noo geliso guryaha biyo biyaha noo geliso biyo la'aanta kale biyuhu ay soo socdaan laakiin waxaanu jecel lahay dowladda hoose kale noo shaqaynaysa inay noo shaqayso taasaanu jecelay lagu wareejiyo dee horta wax macno weyn ku jira ma jiro haddii waxbarashadiiba la hoos keenay wakaaladana la hoos keenaa
dowladda hoose in la hoos keeno maayarka dee waxa weeye qofka haddii kalsooni la siiyo oo dee shacab doorto dee yacni waa qof xora dadkan kaloo dhan way baqanayaan ee xilalka haya maayarku waa nin shacbiga u heeliyey isagana waxa looga baahan yahay kii ka horreeyey sida cabdikariin loogu heeliyey looguma helin sida cabdikariin loola shaqeeyeyna kii ka horreeyey loolama shaqeyn cabdikariinna waxaan faraynaa inuu taa fahmo oo aanu iska odhan dee anigaa la caashaqa ee uu garasho dheer yeesho oo iskuwad dheer yeesho dowladda hoose waxaanu ka rajaynaynaa in wakaaladda biyaha la hoos keeno oo guri walba biyo la geliyo dadku biyaha ka qabgabeero dadku aad iyo aad bay u ooman yihiin guri walba waa laga oomayay taangi baanu shibanayna taangigu waa maraya saaka in wakaaladda la hoos keeno mar walba aad iyo aad bay muhiim u tahay say dadkuna biyo la'aanta uga baxaan xoolaheennu biyo u helaan ummaddeennu biyo u hesho waa macquul sababtoo ah dee waxaan arkaya waxa dhacaya taangigii biyaha imika 80 kun buu marayaa dadkuna waa iska wada danyar waxaa dhici karta gurigii xaafad xaafadii 3 kun oo shinbi loogu keeno taangi 80 kun lama shuban karo wax jirkaanoo la dhaamiyaana imika ma jirto marka waxyaabahaasoo dhan baa dee soo duuduubmi lahaayo yaraan lahaa hawlahooda waxa weeye dee muddo koon baysta 6 bilooda waxay qabatay waan aragnaa haddii wakaaladda biyaha la hoos keenana waxa aad u wanaagsan weeye waxaa laga yaabaa inay biyihii kasii kordhaana intay gaari jirin halka rajo weyn baa ay ku jirtaa waayo dowladda hoose aada firfircooni dheeraad ii leedahay oo dowladda hoose hore aynagu baran ayada ku aragnay marka aad baan u soo dhaweynaya anigu fikirkaa aad ahaan baan u soo dhaweynayaa ibraahim jokar cba tv hargeysa